isracna markan fahantay marka taas way iga weyntahay ee maxaan dhahdaa naag weyn waan fahantay so aniga marka oo meesha oo la gaarmo aragtay in Djibouti hadka marka la gaarmo taqaan wax lagu weydiinaya passport I don't have a passport I don't have anything mukta so marka waxa dhacay meesha iska taagan meesha anoo taagan waxaan ku dhayn oo meesha taagna oo xag gadaal fadhiya baa wuxuu dhahay aniga wasku kaadi raba mukta waxa dhahaya sasa u gariiraya اسمعنا اختي قص حوقه وقبج المكتب الحمد لله يا بابا ما هذا كريحه تاع سبحي يقول انت وسعتا كور ما امبو انه يفيري امبو خي يغو دهي ما كو شيغا امبو خي يغو ده كور ما كبحت حقنا حق عادي مركا مو حن دهي خويا ما ديا كل صعدا انا مالك صعد درن بيغو ده ها rekarti truuba tamiyam bigu day ha umba day xagga istaagum bigu day wallahi rasbi ku sheegay xaggi meesha ba istaagay meesha marka istaagay dadkii kala wala soo baabaray la soo baabaray waxaan ku dhay midaa wax isdhayday aniga mugta wiliga waska qaqaabanaan jiray mugta isoo midaa wax isdhayay tii qaftaan ay tuusday mugta ay ma han deere dadkii Soomaaliye ka imaaday ree baadii ma fahantay because darac yar waxa xiranay garbaha bahal kule garba saart mugti mugta kaas bisa xiranay goograd mugti kastuma bisa wata ma fahantay wax kale mugti qofkii ka saayanay ka saaysta meel kasta ku dhuxbureeg jaan mugta wiliga xijaabka dunka ugu naabnaay masajidka waxa ku dhay sas intaan shalmad garba saarta ka ridam taqaana garfaal meelaha wareeg jiray sa waxa ku dhay masajidka loo iimaane dararka xuldha allah intii niyo qaama meelaha ku soo aragnay sa waxa ku dhay xadiis lay ka dulblaabaanay hiwni wati tii wani haa tii kanti kanti marka sa xandaa allah dadkaani tuur badana anyway yaan warku ku daalna waxa ku dhay sidii ku soo gudbin faanta qaabanaantii yarayd baatiga yaraa xidnaa wixii meesho igso gudbiyeen marka kasoo gudbay waxaan ku dhay dawaay Djibouti soo galay cunugiriisan waahay intay aaday where am I going to go literally nowhere qof I don't know anyone qof maksay waxa maksay inventay qabiil kuna sometimes is good muktay qabiil hata maksay because aniga wulki qabiil ma aqoon muktay because waxa kusoo dhex koray in ma abtiyaashay habroodaaga hay waxa asrun box dhex koray muktay dadka marka family ka ka dhalatayna farabadan ma taqana yiro no qabiil iyo rafaad iyo waxa ga waxa ma taqantay adiyana warku gudaalina waxaan ku dhay ti isla socona waxay dhahay okay walaashi ba ku geynaya marka ugu yaa anoo yar Djibouti ku soo koray mugtay because islaana li si habri aad laan xarista wada matay laan xas jana ka waraabiyo islaan sala joog jira habartay mugtay anoo yar so basically Djibouti aan ahay bad same time Djibouti aan mihi adey marka waxa dhacay waxayna geysay guri waa jingada kuleelka mamireenaysa kaneecadi adduunka maana rafaadkan u bartay iyo hoogan iyo balanbalkan iyo waxa ma u bartay ma u baranin mugtay waxaan ku dhay kaneeca ma tirin diga heega waxaan ku dhahay magribkii markii la gaaray waxaan ku dhahay canjeero iyo balaayo ba meesha la socon jeer may roodi iyo waxaan ku dhahay hariko laga soo buuxiyay subag oo calo inaalilla rafaad kama u soo bartaan waxaan oo rafaad ma soo baranina waxaan ku dhahay dadku banaanka ay wada fafadhiyaan qaxootiina jooga umalay waxaan sidaa waxaan tijuuta miya alaba ahogayo bye because you tell me oo yaray magtubkii ugu dambeeyay waxaan rafaad imka kasay xayaablay bay igeysay mugtay soo xayaablay markay igeysay aniga way qaabanaa leedahay qof iska fufranaan ahay waxa ku dhahay xayaablay dhanba waa laga wada kasayaa 7 maalmo gudahoodba wallahi been amal 7 days gudahood waxaan ku dhahay xayaablay say u dhantahay dhan waa laga kasayaa qof aan ka saynin ma jirto sas marka u wareega waa laga kasayaa qof kasta ma laga sabab because ilaahay wuxuu siiyay mugtay that kind of personal aanu xubuhu xiraa mugtay because qof kasta iska la fariisana qof kasta iska la sheekeyo dadka dhan baa wada bartay waxa ku dhahay naag toorto ma inta labadii maal igu qaadanaysaa mutaqaana oo dadka baranay maalintii guriga guriga lagu masaxay mugtay kor iyo hoos guriga lagu dhaqay waxaan ku dhahay lama fariisanin sabeenki ma seexanin gurigu waa kulayl waxaan ku dhahay waxay qabatay inaan noqdo ba haddana maxaan dhahdaa aniga oo meesha iska jooga ba allo inay dhimateen nooshay ma kasaay too aan kasaayo titanic bal dhig jirax lagu bixiyay ma kasaay umana kasay in meesha ku bartay xayaablay ilaa ku bartay mugti dukaan meesha ku lahayeen marka faanta jaclay mugtahay faanta umba maxaan dhahdaa aan maxaan dhahdaa kasoo gadan jiray meeshooda umba ugu soo sheekeyn jiray mugtahay so titanic ba marka raaka ugu furnay titanic ba asbarna saaxiib aan noqonay umbaana meel fadhiyan bay maal waxay ugu dhaadeen maxaa kugu dhacay marka ma waxaan ku dhahay raarka ma nacbanayna ka tagaa raba marka midaan marabta inaan la joogta anaga haa umba ku dhayn kaalin bidhad hooyada baa la hadlayno kaale okay umba dhahay waxaan ku dhahay waa baxay raarkii aba iska la joogay ba
reerki aan iska degan waxaan ku dhay 3 months reerki la degan umba maalin aroos ba dhacay arooskii markii dhacan baa la wareystay markaan baa xalay ugu dhay yaa tahay markaan baa daan qabiil iyo xasban karsanay qabiil xamaaq aan mugtay markaan maamid ma u sheegay ku dhayani garee saas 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 ahay isugun bay ku tirnaagun bay gacanta soo qabtay naagtiin baa waxa ku dhay kushin bay gal daashay reerki baa ku dhalay waxaan balaayadan is uraysay qaq xaymadu ka badan lahabar alla kurde tan uf maxayna gidigdigisa qoftaani to maadaa adeer iyo xasan karnayna adeer ma karnaya bahay halin bul rasho ninkii wala dili mugtay so literally madi waa qofna ma heesto mugtay so he doesn't know qof ma heesto so I don't know maasha adeer uga noqday ma karnay ba dukasho un baygu bilowday waxaan ku dhay ma maayna hebel ba ku dhashay waxaan ku dhay okay may ma joogisa maashaan sawad waay ka xasa waxaan ku dhay qolaba laysiye waxaan ku dhay kartruwa babnaagto degantahay ba xafad xaf xayaablay dhaantay ba degantahay ma fahantay waa soo kanay kartruwa babalay geeyba qolba babalaysiye ma waxaan ku dhay markii baba juhud ina nafsi igu risay mugtay subaxii dambe oo qaday brass rambobi geeyso waxay soo gatay walaahay ay waach ala gabadhaasi taniisa la dhaha arano meesha ku dambeysay ma kasaay ma fahantay arano ina dibateen noo shama qaan hada dibateen la kun xaristo hada noo shaana bala ku haa ma fahantay so anyway waxa ku dhay waxay nagii brass rambobi igeese waxa ku dhay maasha Allah baatiyasha dunka la soo gaday waxaan ku cabaayda la soo gaday waxa ku dhay dalag dalagta marka mareyna ba surwaal baasha kaarkii waxa dhahay wan dis surwaal marka si ku dhay surwaal barbtaan xitum soo misuuxeedada baati marka waxaan ku dhay aniga waxaan ku rashid ma jacle dhowr surwaal baa maasha iga soo qabtay waxaan ku dhay waa soo imaanay marka wala beena ma leysa waa soo imaanay meesha joogni meesha barka joogni waxaan ku dhay maalin waxa ku dhay basruuti aan haysta laakiin ma aqaan meel aan uga maro kan bigu tirmay heesata aha magacaaga maxaa waa magacaygu boo sheegay tag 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 waxa ku dhisay subaxda meeshii aadnay kaarkii aba lay soo qaaday wajood garasho way mugta kaarkii lay soo qaaday kaarkii markii lay soo qaaday waxa ku dhahadnay yirka bacdi dhar dhar passportkeygi yirka bacdi ma heen 99 blood ba qaatay passportkii aba helay taa waxaan ku dhahay maash sidii aba ugu sabaxay mugta maana badi fiirshiba intaas ku sheegay mutaqana wallahi baana umalaysa waxa maqnaay sanad iyo xogaa ba maqna qof iraadsaday ma jirto marka passportkayga wax ka soo qaata dib u soo laabtay waxaas dhahay mutaqana ba at least maybe dadkii inay isbedeleen waxaas bedelay ma jiro saas gaariga marka ugu soo deeg waxaan ku leey faad iyo darbaaxii qiniye iyo laagii haratii aan ugu bilaabay ama waxaan ku leey passportkayga jaxjaxay ama waxaan ku leey rafaadiye taa hadda ma waxaas u joojinayaa chuf ba soo dhahay waa soo baxsaday haddana mar kale sidii waxa ku dhay maana dib ugu laabtayba dib ugu ma laaban bay because waxa dib ku laabanaysa waxa waa madqana dadku markay naxariis iyo wax ku hahaayaan iyo xasiito qof naxar quraani la markay yaraa ku dhay qof wallahi bilaa beena marsan naxariis yahay bu jirto mid arano ma dib badan jiray arano maxali ugu dhici jiray ma ogi ba I never seen qof oo madqana idahay waa ku xiisay ama samba tahay markii kala tan feentay dib ma ugu laabatay dima ugu laabtaa ku dhay dima ugu laabtay dadka markaas ay igu dambeysay so I don't know those people oo hadda dhahay mutaqana aniga walaashayn waayo aniga saw kuma aqaano I literally don't know you the last time you kaddan bisu waxaad markaa beerkayga laagtay bakar ma gaayo nolashaada hadda sidee waay nolashaada hadda sidee waay you literally have no life and you know who I'm talking about anyway taasna waxa ugu sii dara mutaqana horta ma ogtihiin idinka waxaa ka sheekaysay 24 hours mugtay in ishek waxaa laga sheekayaa ninku dili jiray iyo mugtay naagaha kula dhashay qaar ba adduunka wax ka xuneynaysan jirin sidaas mugtay horta imagine hadda qumayoyin kula dhashaan imagine hadda qumayoyin kula dhashaan qaahira imaaday mugta qaahira markaa imaadayna waxaa ku dhay waxaa ishelle qofto la dhahaayo qof oo qofto ka saayaas xalli mugta qofti markaa ishelle waxaan ku dhahay dukaanka ba aadayna cuntada adduunka ba guriga soo buuxsanina haddana anoo maalme iska taagan mutaqaana anoo maalme iska taagan oo saas meel u taagan oo waxaan ku dhahay arrin maxaa sugay waxaa sugay ma aqaane ba waxaan ku dhahay niman ifiirnay u jeedan imanka inay ifiirnayaan ba uma jeedi haddana waa ka cabsanaa mugtay because gaala markaas ma aqaano dadka caad ma aqaano because dadma afrika ka imaaday mugtay arrin qof cad so maxaa ku dhahay caad weligeen waa qurux badnaan jira mugtay weligeen waa qurux badnaan jira ilaahay wuxuu isiiyay qurux marka lagu leeyahay mutaqaana marka kulahay mutaqaana qurux badno saan camal waay because quruxdaada mutaqaana albaxte kufre quruxdaada mutaqaana dad aan ku kici jirno waxna ku qaban jira mutaqaana wax ku qabanaya mugtay marka quruxoon tahay weligaa mutaqaan hadda qurxoon tahay waxa kaam dhumaayaan hadda foorxo badan tahay inay ilaahay wada qabtaa wallahi been umalaysa hadda qurxoon tahay ever hort
هذا قرحون تعمل تقانا قرح الفائدة ولا ذا دبعتنا ولا ذا قرح الفائدة ولا ذا وحاول الباكستا الغفرة يقف سؤال كويدينا يا مشرتو قف سؤال كويدينا يا متقانا حبيرات مشرتو فهمتي بدن حاستك الرفاتك وحان كده هي نكستا أو thinks إنه كهيل كرو ناقصتاي وحنا كلوا كحاسدي ننقصتاي عمو إنه كوسورة بنا ناقصتاي وحرب توجي إنك حقتي كوبودو وحنا كلوا ناقصتاي وكنا عبنتاي بناء ذن قارس كان عبني for no reason دا group كوسامي صناعي أنا أقولي وحكون عبين or you be thinking like that كان يتم حكوا سمياني وحبوكم سمياني now why do you hate me that much so قروح ذا فإذا ذا متقانا وفر بضنتاي بقى سعر ذا دقة مهلا مقتاي حدا قروحون تاي متقانا والله وبلا وتلاه صاحب هرت إنا ناك صاحب لنقطة صاحب يلت متقانا إنا قصة حتى إلا عدبال تاي ما هني متقانا أقصة كعين because ناقو صاحب كلنا قن صدا قروحون تاي مشرتو حدا صاحب كل تاي إنا متقانا وحير بتاع إني بودي ذا كشرتو وحير بتاع متقانا إني بين كاسميسو وحير بتاع متقانا إني عيب هذا فافس عيب نضل هين مالك استمر kasarto ifafso erbta muqtaadi saaxib kula tahay so illa iyo ay wax ka sii hin ma hane inta naags ku dibto mataqaanahay sidin saaxibtay waay wallahi please saaxibtu no inta ku jirtaa loo jirtaa muqtaay inta soo ku jirin uma jirsanaysid so waxaan qoray waxa dhacay allah biya talbaday ninkii aad idahay meesha wax joogana ma ogi haddii jibtiyanka ku ka shaqayn jiray waa ogay passportkiga xataa inuu iga labo waxa ku dhayd isbuuc gudahaa passportkiga leeyu soo sameeyay allah naxariista wiilkaasi taa uu dhintay waxaan ku dhahayay nin oo waxa jir samir la dhahay qofkii kasaay oo qaar joog jiray samir ya kasaay oo renor ahaan jiray mutaqaana ku noo samir gurigiisa baa iska joog jirna mutaqaana samir de guri qaahira xafadu san guri ku leeyna ma jirtay samir waa the only teacher somali oo arkay I have ever seen my entire life samir teacher waaye literally umar ay ka teacher nuyu waxaad maray dib jir gidaar kasoo kacaynu yahay but at the same time teacher waaye so guri isaska joog jirna muqtaray xab cuntada buu noo karin jiray waxa ku dhahay wax kasto noo qaban jiray allah samir ni wanaagsan u hay allah samir mutaqaana samir qof fiican u hay wallahi billahi samir qofkii kasaay qof kasto wuxuu dhaa qaxooti noor ayaa ku arkay maalin muqtay markaas waxa dhahay samir ani adiga qaxooti isaga wuxuu dhaa adiga qaxooti ma tiido hadda leeyahay ma iimaanin samir waa jaclaa because ninkaasi ti smart way aqli low way moqtahay aqli low way waxa ku dhacay but anyway they were daarood moheyno no samir xamarka aad way isku dhadhin dadka taajir markuu haaba ku dhay daarood miya hay isku dhadhin dadka xamarka aad way samir anyway wariya ku gudal I need $200. والله أنا سبيك وشيء. قال ما سجى أقدر بحده. I need $200. The $200 I will just have أمري نسبت. وأنا وحيقول هذا. وحيقول هذا. Okay, يقول هذا. I'm gonna give you the money. بلكن ونقول سنة يا. Go back to Somalia. Yeah. أو أراس إيساق. نبر عقل جيد فيري. نبر والي فيري. Are you listening what I'm saying? $200 I will just take. ناقتسي تماقا اني موكتس دو واحا يقود دميسي for a very long time ago انا واقول شيء قف قصة او فاملكي كما دا متقادا long time ago بيقود دميسي I don't know them I literally don't know them سا واحا ايده هذي واقسينا يقود هذي واقروسة ينفانتي هبلاي واحا ايده هذي ولاشيد باب حذي اوضن كي اذي واروسو ساقبتي اذي كان بوح اوضن كي اذي اروسي ساقبو That's the day I was like, what the F? Well, how do I know? I'm not gonna do that, right? What? Wabahale, Ibn May said, hey, no, maybe. So waxaan ku dhaxaysaa taay dhahday way xanaaqday shaqo kuma darsanin adna shaqaygu ma darsanin waxa ku dhay rixla baxnay Alexandria maal aanu meel iska taagan oo isdhahay ilaahay ma han cid ku maqan ay san jirin oo guriga deganaana lay hurhurufaayo because bishaasi ta karama diibin ma fahantay wallahi nasabey ku sheegan saska taagan meel oo dabeesha adduunku igu socod artimeeg si qurux badan jirin timeeg saa ugu ciyaaray timeeg si qurux badan jirin timeeg saa ugu ciyaaray
But anyway, shit happened in life. waxa ku dhay oo dabeel tima kerley waxaan jiray jilicsan oo qurux badan qurux badan qurux badan laan jiray mugtay hadaba waa la yahay balakiin daray ahays in la in hagaajiyo u baahan tahay mugtay but anyway ana soo taagan waxaan ku dhay nin imaade markaas wuxuu dhay ninkaas oo meesha staagan yahay baq wacanaaya waa fiir shi waan nacdaana saaxan day ma yoo shee waxaan dhay afkan kula hadma qanaarno waxa ku dhaho subaxii ugu dhahay ninku marka Soomaaliya qaniis buu amugtay subaxu dhahay en ana ku tirjumay subaxu dhahay warana afmax saya ku dhani ka kula hadlo how are you I'm good Somaliland is in the bit and country with the big high mountain called Golis that's the only English I know because English been a virtual English can a virtual wuxuu a Somaliland is a very independent country Somalia and Somaliland is two different country that's the English in a virtual book day English kalana lama bari jirin so waxaan ku dhay ninkii wuxuu dhay sabab ana ku turjumay okay dhay turuf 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 ila dhay ninkii geey markoo ninkii meeshii wuxuu ku dhay fariista waa farisana meesh markaa farisana ninkii anoo kala turjumay saa wuxuu ku dhay meeqa jirta markaa saa waxaan dhahay waa been ma hayo lixdu sana jiray ka sanay lixdu sana jiray suu xigu dhaway yartay sawiraan aan rabayna ka qaqaada okay sawiraan aan ka qaqaada erano sawiraantii meeshii geey magsay ka badna xudahay een maxan dhada markaas waxaan ku roonay kaasha gaacha ay haysa been ma hayna gaacha haysa because bixi musuun lacag inta lacag ku cunmeysan mugtay alexandriya kunalkeedii dhaxantii aad cadi wixii dhana waan wada saw sheegwanay ku sheegay ku dhay gaacha ay haysa wuxuu ku dhayn waxay dhahday gaacha ay haysa suunta noogade inta demir ku noogade waa cunteenay ninkii waxa ku dhay they have 16 ahay marka oo guriga kasoo tagay 16 ahay ma aha the 16 wax ligi sanadkaas bedelay wali maysan gaarin of course 16 ahay lana ku dhashay wase markii aan warku ku daalnay waxa ku cuntay nisi cuntay markuu nisiiki oo qaniiskii aan saaxiib la noqday kii qaniiskii saaxiib markii la qaxay ku dhana ku tirjumay maalin kasta okay so ninka waxa waa safiirka oo Portugal u fadhiyay mataqaana Egypt Carlos al Davente ila hada asxaabana hane hada maalin lixda ahayd mataqaana sawir Instagram ku soo subscribe wixii guray kana believe in adiga qofkaan inta sawxa ku dhay what's wrong so hude whenever you talking to me waxa soo xasuustaa dadka markaan kula kulmay umba soo xasuustaa sawxan dhay yeah okay markuu daal waxaan ku dhay ninki ka bacdina tay was baranay mugtay ninki was shukaansan ninki as shukaansan jirna mugtay markii dambe waxaan ku dhay cidna noo kala turjumi jirna anaga baa suu ka turjumi anaga baa isfahmi jirna mugtay ba he used to mataqaana give me a lot of money hata wuxuu soo aaday mugtay u soo laabtay Portugal ku soo laabtay waxaan ku dhay every month qofkii ka saay qaar waqtigaas ay tijooga joogay mataqaana $700 soo dir jiray every fucking month $700 saw waxa ku dhaysa suureed jiray inta ka bax halkan aad sharmad sheekh aad kan kale aad la maxaa raaxaystay markaan dhinaca joogay Lubnaan aad ka soo noqo Syria aad ka soo noqo alla maxaa raaxaysan jiray the $700 waxay lahayd in la siin jiray waxa ku dhahayaa warku ugu daalin waxa dhacay naaga la degana jir markaa ku sheegay Fathia naagaha la deganaan jiray waqtigii hore ma taqaana they was khayrka gumaysan jiray mugtay because lacag iyo income iyo waxa ma haysanin a little anything marka aad waxba haysan walu gumaysanaya mugtay oo dhinacaana laga gujinay waxa ku dhinacaana adigana dadku xamad dhahaysoo de briskaaga ilaashanaysa mugtay banaanka dil ku dhigo meel tagta ma haysatid so wala sakay ku gujin jiray mafantay saddexnaagood bay haayeen labo walaalabay haayeen mafantay mid sharmuuta weyna tabayheed oo waxaan ku dhayay qaadkeedaas iyo in shishada guriga ku dhacbtay cunugiisa guriga joog jirayna was jirtay mafantay habeen arkay ayagu soo saayeen that was the first time aan kala boqof soo saayay wallahi bilay tan baan umaleysa wuligaa hata film fiirsanin but that was the first time markala boqof soo saayay mafantay saa waxaan ku dhawdnaa wadna gariir igu dhici gaaray wad dhiman gaaray because I couldn't believe my eyes mafantay I could not believe my eyes because naagtii waxaan ku dhawaa fiirin kar way I was like ma waxay sameeyneysay umba maskaxayda ka bixi weys allah dali ragor hada dib markaa u fiirsho ma taqaana miskiina but anyway ya warku ku daalna waxaan ku dhayd naagti hata ixtiraamkan u hayn waan waan faa'iido qolkayga ku soo noqdo geeriin ugu dhacday wad mootaabay hooyada inta barada maxay galisii ka maran la yada iska lahayd bal waxa i rafaadi dadka this is how they feel yeah this is how they feel dadka markay ku arkaan wax suubinis mugtay I was very disappointed because but maxay galay mana siil kala lahamso hooyada yaabay baan la xunus kuma nanaayn mugtay
adiga war ku gudalin waxaan ku dhaayay guriga aad qofilam hadal kara mugtay because kara dhiiba waxaan ku leeydayno in ma ba joogana badan ka mugtay ma fadhiistaba ba markaan joogan waxaan ku dhaay juq juq qiimo dhig kara maalin baan oo telefoon ku hadlay waxaan ku dhaay meel taas u jiifay telefoon yar Motorola ah heystay mugtaysas anoo ku hadlay ninka la hadlay un ba waxaan ku dhaay dad meesh iska dhaxlay in markay meesh iska dhaxlay waxba ay ugu dhacay wax markay ugu dhaceen anigana ku in qaamna la dhaay trauma heystay taas dilay dhon walna mugtay waxaan ku dhaay waa booday midiyad kasoo qaatay هذا المقتعي أنا دسبت بعد إن سبيشل صار ما هذا متقن هذا مسكين وتكم رافعين مقتوعين هذا ها بام مم مم هذا وحبدي لأني وارد هاي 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 وأنا قيل صدق قيل وسمت متقن أنا فليت على هو ملنا وعبسون سيد مقتعي وأنا الله يا مقتعي مركز أمسون تدي تينك إنه بس كعلن كرين بمركز هم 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 عند هذا تصل وحنا كنا نيجس كوكر سخف كستو كايس تاجي وان بودي مديهم شكل هذا كسوق عتة وحنا كنا قيل هذه أدون كهذا بس كمحلي كروح حد ده أدون قيل سوا ضبحي What's going on? So, Handa Gurigal is a super day tomorrow. Nina Kuso Dre Guri good day. So, how could them how I may add a Gurika crane out day tomorrow? Sahibke Kus Dre good. Sahibke's Drugur Labola, so how could a talker or skin head Guru Lugu Messenger and say that I'm a head and Takanara or see what they or which I'm Barkula head. So, how could I were they on Dr. Gay Alola figure next winter? This is one of the main reasons Mutakana or Ila Willis Mahanda that you would. waxba it sinin waxa way moqtoojiga aanbaar kula heeyo naagta xisku ahay inuu gumaysan jirto moqtay waan waday dhaqtar ayaa aanbaartii ka soo hagaajiyay waxaan kor gurigiya keenay guriga ila deganaan jirtay guriga markii ila deganaan jirtay waxaan guray arno midaad waxa iga tabata midaad waxa ku sameeyay ma aqaan ayaan taway yar kibsana moqtay because 700 dollar aan bishii qaadan jiray so arno dadka aan markay iga cawda ma taqaan I don't say like waxaan wa qabtay waxaan wa qabtay why do they feel that maybe waxa ku soo biyaar sometimes moqtay dadka waxa ku soo bin karta wuxuuna is dhahin adiga waa ku soo bisay ma fahantay وحقيقة طبعا طبعا حين هذا وإيه حميسي با in my case أنا محمين مكتئ وابن عاوية بلكن in her case ده شيء كذا ما أشيء قبل على خد من أدر ما شيء كذا أشيء كرا maybe أنا حمين maybe أنا حكسوبي maybe متقنا أنا متقنا وحنا نجلس ليه نوا كسوبي I don't know but anyway وحقيقة طبعا طبعا فهمتي أنا قد خد من أدر شيء كذا أشيء قاي I'm just talking about my شيء كمكتئ so waxaan ku dhahay guriga naga wada guriga markuu nagee waxaan ku dhahay meesha iska deganaan jirnay meesha markaas iska deganaan jirnay maalmaha kamid ma taqaan toofa isa la dhahay oo anaga markaas ito naga sii horreysay oo markaas baxday oo waxaan ku dhahay arno ingiriiska meel joogto ma qaan sawirilada ay bikin xirantahay teela deganaa guriga soo baskareysay moqtay facebook markay facebook soo baraysay soo baskareysay sharmootada oo la deganaan jirnay ma taqaan ba soo aragtay way saawacday markaas aad waxa dhahay ii ku dhiib markaas aan ugu dhiibay markaan ugu dhiibay waxay ku dhahay hadda ka qaad weysay dhahay meesha inaan ku imaado ku kala jijibina tay anaguna waa wacnay waxa ku dhay waa caynay eedana way nacaysaa anagu ila markaa runu gumaysan jirtay moqtay because waxa ku dhay inaan gumaysan jirtay mid qaan aniga wuliba saasay taam taqaan waxa saasay miisi gumaysan jir waxaan isoo gumaysan jir mid qaan waxa xaalad badan ay ugu heli jirtay because nimanka guriga imanay dhan dartay u iman jiray moqtay wallahi bilay talaahe wallahi nasan bay ku sheegay magaca ilaahay nimanka guriga imanay dhan dartay u iman jiray ma fahantay because waxa imanay mid qaan aniga waas ka fufuranay dadka dhawaala sheekaysan aan fahantay nimankaani tan ma taqaan mid kasta wuxuu rabaa inuu aniga ii imaado baani waxaan mu joojinay moqta aniga maskaxdeeda moqta naagaas naagu fikra ama fikri wallahi beena uma leysa waxa laga yaabaa nin maanta dhan what why do they cancel my order okay I thought he canceled my order. aniga uma fikiri moqta anuu waxa ay ma taqaan nin waxa laga yaa ma taa inuu sheekay never in my mind maskaxda kuma soo dhacdo oo i raba ama ana raba because anuu hadaab ku ogaheyna soo kuribi ma taqaan anuu kuma ribi so waxa ku dhahay faqiir oo dhan ba guriga iimaanay meesha si toshishada u shiday waxaan ku dhahay markaas qof kasta wuxuu dhahay meeday blaay ki kale way anigana ma joogi waxaan ku dhahay afrikaana iyo meelaba bartay oo ka dhexnay ka dhaam fantay saahabeena xusuusta nimanay wax isku yihiin oo farabadan oo guriga saac saa loo soo fadhiya aniga oo waxaan ku dhahay dhalo vodka gacanta ku wato oo saska siinaya waxaan ku dhahay dhalo vodka hadiyad ahayd fantay oo saska siinaya guriga soo galay waxaan ku dhahay waxaad muuninaysaa geeri inaan u soo galay cuus billahi min ash-shaytaar rajim la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim dududududu meesha lagu wada dhahay saas le inaan u da fiirshe mutaqaana in saas kor iyo suqooda eega ma ayrs ka galay moqtay yaana wata masri dib jir oo dhan ma wata ma fantay farabiga waa bartay oo dib jir waxaan ku dhahay ayantaas waxa deganeen ardilwa dib jir ardilwa joogo oo dhama taqaan hada magacayga sheegto way ka saaya dib jir waxaan ku dhahay ardilwa joogo oo dhama taqaan way ka saaya waana ku qasbanaa dib jirinta inaan bartay moqtay because Somalia habeen waxay ku dirbaxay kibir
كبر ويقدر باحي مقاححنا بحاجر تأيفة فريسين شرين وحافظة أكتيد أهيد مكتاي مقاحيدي أنو اسكهر مرأي متقانا أسلوه لي رقابا اسكحرن نام حالا قاونتهاي ورهوية دا لقاونا نكهر رقا قادا شر متدك ورشا وسي سور باحي قادا وحانكو دا إش شايدة انتاس روي قدودنا جرت كبر آني غانا دادا ياغو آنسا دي إنان qof daniga la yimidro mukto qof heelna yimidro mukto qof kasta waxa ku dhahayde meeshaan inta adeer inaabti iyo qabiil iyo balaay u socdaaniga arun haf qabiil arun haf anyone I don't have any mukto so waa ku qasbanahay mid qana ina dibjirinta barta dibjirinta xafada joogay oo masarid aheyd oo dhanaan bartay saa waxa ku leey nimanka Soomaalida waa caay jiray qandhuuf bar hata ku tufi jiray ilaa meel jirin wallahi wallahi qandhuuf ku tufi jiray ku dhaxta ilaa meel jirin naaga samada markay muqaxidaas maray imtaqanacayda kale ma murjina anuu inta muqaxid hortay soo siimar oo soo samoro ka ila hadlo waxaan ku dhay khaaxo oo liba qadambis ka dhaafay aan ku tufi jiray juq ima dhig karaan because dibjirinta saxo dira samada imtaqana wajima laha muqtay.